wuxuu aaday Nairobi iyo waxa la aadsab iyo dhulka aaday gabadh waa heer gabadh jiro waa kuma xisabeen. ha maxamed oo marka maba joogaan wax ciidan oo halkaa kaa joogo oo og jooga waa nimanka ma garanaysaa in aad u farayar baa halkaa jooga. wixii kale muuse nimankana war jeclo laba midba anigu isleeyahay laba midba uga dilleeyay muuse haddii lagu soo istaago oo nimanka garxajiska ay yiraahdaan iyo kursiga ay diidaan oo doorashada intuu wax khalkhaliyo ay diidaan nimankana war jeclo waa yuus waa la isticmaali karaa. hubkan loo dhiibay eeg maxamuud annaga waxa weeye in kaliya inay noo haystaan idinka leftarkiina ha dhowto janis macnaha nimankaa iska hubaysan weye nimanka yaa xukuma muuse xukuma muuse bariiska uu keenay ku xidhan yihin hadduu caawa yidhaahdo garxajis weerara way iga hor yimaadeen dhabarka ayaan kaga garaacaya. marka horta waxa weeye waa niman markii horeba saasaana loo sameeyey maday maxamed buux maleeshiyaad iyo ciidan aan caadi oo registration oo deegaan garajiskaraysnayna soo galano way adag tahay. macnaha waxa weeye meeshii maamulkii o dhan meesha uu ka baxaya waa meel fawda. marka muuse marka waxyaaba badan buu ku hameeyaya. haddana dee waxba kama hadhin doorashada 3 bilood 4 bilood baa ka hadhay. waynu eegaynaa nimanka garxajiso muddada dheer waqtigaas iyo aaminsanaa nimanka meesha jooga inay dooranayaan kursigana saarayaan meeshana uga kacayaan bal iyagu waxa weeye kasoo quusteen ma garanaysa 4 bilood baa u hadhay dadkan waxyaabahaas aaminsan galan ugu waaye belief muuse inuu waxa iyo wax ka daranba inuu labadan xisbima meesha ka saaro buu ku hanweeyaa iska daa doorashe. waad mahadsantahay maxamed saaxiibta ka sii walaa aniyar ka qaato walaalin hadal hadduu horta aan umid baan mucaaradka kaga soo horjeedaa walaalo de garslan baa loo wada yahay waxyaabadan olola gelin baa jira maxamedow innaga kabeel ahaanka reer shiix ahaan 2 iyo 30 sano dad waxay naga mida lafasita in meeldii ka dhacay oo ra ku daateen in la dhaho waanu keenaynaa horta hadal meesha qabtii hadal olola gala maaha ka kalena waxaabu dhahaa ama nabad baa lagu keenay faysalku ama xoog baa lagu keenay horta xoog muusa soo arkay laakiin kambeynunba ku gelayaa faysalo ma samaynaya taa talabaada kale walaaladii baa beri deganoodii cawaan maah markuu beri dagaal gelinaya waa ka kambeynkun baa ka galay hanaw qabanina baan leeyahay mid ah in la dhaho annagaa keenayna muusena farihiisay ka baxday war meeshan dhiig baa yaala soomaaliya oo bajetkeeda la qaato laga mid yahay baa la qariyaa dad baana laga qariyaa la dhahay calanka bluga laydugu xasuuqo wadnuhu istaagaya hadday maqlaan oo lagu naasnuujiyaa markaa nin dhano u dagaalamayayo la soo gala calankiiyo le soomaali baan ahay soomaali lama kala jarayo xuduudka xuduud baa laga shekeynaya xuduudka ninkii ku jahaadaan ku difaacayn de soomaali lama dagaalami karto walaalo ninka waa soomaali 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 dhulu leeya intuu ka qaada degaano ma jirto mise waaba daarood weyn dhulbaanta waa daarood walaal ku soco darwishada arya karkariyo soo dhow inaad asalaamu calaykum caaqil waa dhowey salaam ya kusocogo kusiiye aad baad umahadsantahay horta waan salaamayaa wararka cusub ee maanta soo dhacay waxaa kamid a kii jabuuti haystay oo u yeedhay abi axmed u yeedhay oo ku yidhi somalilan waxa weeye ninkii muuse la oran jiray dee doorashaa dhacayso muuse lama dooranaya waxna kuma siin kara waxa weeye annagaa heshiis haynaya annagaa deked ku siinayna jabuuti ku soo noqda abi axmedna wuxuu iminka kulan la leeyahay uu tegayaa jabuuti dee arrintii jabuuti way isku biyo shubatay dee miyaana alxamdulillah ahayn waynaan badbaadin ya maya anaga laftarkayga waxaan ku darayaa
حتى دلك اللي ليه قدر بان ما انت مغلي قرال الله لقسم عينه يلي ليه ابي احمد يا حسن شيخ بي ايش سيني يعني وشبوت بي لفتر كود كشريان وانا هدا وين وين وضح هذا اللي انسان انا مغلي marka ee Djibouti wax badan bay wadaa ee arrinka aan hadda iyada lafteeda Ethiopia ee garanaysa dhinac bay iska dhigtay oo wixii ade Muuse ay la gashay waxaan maleynayaa hadda wali waxba kama soo qaadin laakiin iyaga un baa bunbunanayo marba calaamadiisita oo magaranaysa marba meel ku soo bandhigaya arrinka qoladaas la weydiinayaa ay ka soo baxday marka ku soo waraa waa maasan tahay way Cabdi Kariim waa mahadsan tahay wararka kale ee soo gaadhiyana waxa ka mid ah in حسبي كل مية وقاعدين أنا يصاب حين وحوي جاي دعيان إن وقال كتر سن بيش هو حوي موسى أو موسى دياري أو إسلام الكيبا يوبا إن ديارين أيا شبهت سي وحوي دي لقى هلا عر ماشى قبصلا سي شبهت النقدان تربى كل مية يسكو بدل شبهت تحسنوا إن سو قارسة إن een demida kare imka isbahay siba jira isbahay siba imka dhacaya shir weyn baa loo balansan yahay ururka ka iyo xisbiga kulmiye oo isbahay si weyn halka een wadani baa soo kulmiye ma wadani wadani baan ka wada wadani iyo ka oo maalmo dhow shiraya een isbahay si loo heshiin doona waxna kala saxeexan doona heshiisna kala saxeexan doona een isfahaysiga weyni wax tarma sameynaya wax weeye awood ma yeelan karayaa isleediina wax weeye awood la tartanta kulmiye oo dhinac u rida ma noqon karayaa talo ku socda falqaynta طبعا horta ka wax weeyaan ururada ugu culus oo abaha ururada weeyaan sanad kale dawladda ka hayno wax weeyaan urur siyaasigiisu lug cad yahay asaasiyashii magaalada Soomaaliland nabadeedii buu ka ahaa waa nin aad iyo aad shacabka Soomaaliland ixtiraam ka midan yihiin waa nin markastaba siyaasadiisu aad u qaboobdahay waa nin ka soo jeeday wax horumarka Soomaaliland xagga nabadda kulli waxyaalo badan oo ninkaasu dee mas-uulka imika musharaxa ururka ka waa nin runta la dafiri karay oo ma la qarinayo saxada siyaasadda Soomaaliland maaha waa nin wax weeyaan runta ixtiraam ka badan shacab weynaha Soomaaliland aad iyo aad marka dee laga saaro inta magaraasa ka soo horjeeda ee isku ex kulmiye isku ahayn laakiin Soomaaliland shacabkeedu runta aad iyo aad waa ninkii soo dumiyay colaadii ka socota ceelaf weyn aan ogeyn oo isagu soo xalkiisu ahaa marka kulli rule weyn buu ciyaarayaa taladiisu meel bay ka go'daa shacabka Soomaaliland xisaabta xisbiga mucaaradka wadanka kulli de xuluuf ay yihiin siyaasadeed tan ayaa ka jira de kulli waxaan aaminsanahay in de xilwan badan la qabto taageera de waa jokerka aan oran karno imika siyaasadda Soomaaliland ama assembly-ka Soomaaliland ee qaraarka soo saara ee ka naxya maamulka taagta danaha gobolkiisu dhacay marka kulmiye ibka jooga de waxa weeyaan bil xaqiiqa hada ilaahay laga boqo ka waxa weeyaan aabaha ururada oo dhan wixii kale waa bikh ka waxa qiimo culus ku fadhiya waxaan runtii hadda markuu arko buur buur baa lagu tiirsan markuu arko de xisbi weyn oo wadan iyo shacabka Soomaaliland oo matala iyo de ka oo de ururada ugu waaweyn isna yahay kulli waxa reflection-ka sameyn doonto siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan wax weyn bay ay sameynaysaa oo xagga nabadda iyo xagga isbeddelka qaranka ka imaanaya ma imi kabad xeer kasto ka imaada madaxweynaha xilkiisa Soomaaliya si gabaab iska yahay dewa lagu soo celiyay taa waxa sababay de xilbaniinta ka soo jeeda ururka ka ayaa de magganaf ku dhufta aqalka baarlamaanka Soomaaliland iyadoo isbahaysanayso xisb xilibaniinta ka soo jeeda xisaabta mucaaradka ucud iyo wataniba marka waxaana laga tirtiri karaa maaha waga bax oo mahadsan tahay in waruntiisu horta xulufu anagu waxaan ka warwar qabnaaba war haddii la helo
هلي اللي هلي ما ينبه هدي ويدان ركل رني ما كدور شدة يتشعلوا إلا الحكومة وقرادة ودقالك تشوتشي وحوين هلي نحوين تبيني هاي من خبرنا بدو واريكا لا دورشان دونينا كاسرين الحكومة وقرادة أدنين الحكومة وقرادة إنتا وحانا كاين هدي دي ديس هدي ديار تيمك قبصو هدي اللي وقين ايو ولا إن السنة باشي بنان دين تالو إمك حس هايكو هايدي هايدي جيو سلطان حسن موسى سلطان كي سجود سلطان حسن هايدي كهيو كرسي قاعد يكون فريسي سيدي سجد لوجو فريسي لا يكون فريسي سجوا يا سلطان عبد الله يكون فريسي موقت موسى موسى مهلي سلطان عبد الله عاد يكون فريسي ولا ما نتوه رجع على الله اللي يرين كاس وأنا ماشي فريسة العد مهلي موسى يا عدك وصو يقول صور بوها صور بوها عدك سيد محمود حاسيني شاقي سيد الله ايقاي وحان صور باه وصور لكي لكن سلطان عبد الله بعد ما يقول هذا امك سلطان حسني سلطان عبد الله مركيشيين وحان تقسب سيلاني والله اللي دماء والله العلي وحان صور خاي قد ايه هذا رأينا هنك ما يشفريسي صور كانوا قران ما ايه ويقول صوره صور كذي كوالا سلا إنك هكرنا يا رب كرنا يقول لكن موسى وين كرسي فريسة تي كرسي وين فريسي موسى صور كنا ولا لقرا عبد الرحمن عريه فايس قدت بقى ميل استعتاجي أخذت بقى على ساري وراقة ل لبراسي وحبال السمي يقول صور ولا السمي مرجع وين هايست عبد الرحمن عرو أود بحلس موسى هايستي وين هذا ارتياست إنتان وهايسن واحد من جد جد كيف لحقية من جد الحقية كور جيهم بقى عصانة تبي تمرك تمرك حنونة إن دقيت واحد حقية سب مقرنس واحد لين ور ورسوقات سد كريمير سحوي هيستموس إذا كنا سوقات هديك لا دورشة أو قلادة اللي ذي حكومة أو قلادة إنا حكومتنا أو قلادة إنا دعاني إنا سبحان الله بضبط ديارو هذا waxa kale sida hada kuuriga sana ma soo gelinaysan kuma jirto way nabad baad ku dagaalamaysaa nabad baad ku ayaa doonaysa nabad baad leedahay Soomaaliland baan xukumayaa nabad baad doonaysaa habar wal ku xukuntid nabad baad doonaysaa habar jacayl ku xukuntid dagaal la waa doonaysaa codna waa doonaysaa iswaafaji hada rima kulmiye ilmo wadani hada iswaafaji waxa la imanaysan meesha isku kaaya qabasiya in weena hadii la idin ka helayna hukanka qoraanaysa dawidan hadaw weedan la idin hukumaayo hadda heshan in hukumaysan tal labada asaas leh yaa baashu baa aad ii birmi aqil maxamed oo waa ku salaamaya mud garay hawlba waa هدي كره سيدي موسى برغي لو فريسي سلطان عبد الله الهادر دغيست سلطان عبد الله موسى هذا موسى ما شفريسي لا بدا نكر حاج شي سبوت بودي هذا وسو فودر دموت قال ليو وين و يقول هذا دغيست مول مسيلاي ولا هضلي دمان محمد حاشي وا كمركعي محمد حاشي او على اثنين aya aad ino u sharaxay oo yiri ma ninkii aan wax kaste u garba duubay ayaa anigii cunay wuxuu Sultan Abdullah baad aad ugu sheegay inaad ninka meesha fariisay kursiga Muuse mano anuma garanay waxan doorashada waxa sheegayna Maxamed oo wali baad ku wate waxa lagu yiri xushooyinka qaybta wadani todob iyo cudba todobaad kun buu ku soo baxay tabti baan noqot deeto bus deeto kun أوكاس ديتنكم الله يا عقلي. إن متى كره؟ ستة ولا ستة كنا وهي ستة وحرارة إمك دورة شورا روح حرارة ولا غش كأنه دورة شاد اللي قبته وقعن والكوتشر تقعن والكوتشر تعيد كم هذا شو؟ حد ما ملي كرتيد أو مدي كرتيد اللي جمس هو حيودا دوم تولي موسى ستة تمبر ورانا ينابي يلا إمي سمر هنا ستة تمبر ورانا وستيتك محيوي وي وكبرق السيلاي وريالك غهرة ستيتك ستيتن لما هل كونوا قلوا فرعنا برتي برق الريال ستيتن سكون سامعين السيلاي
يريالو ميريس ريالو استيتو ماكا ها سديتو كون لها يكون واح عضلة تريي يوح صحة يوح عادي تلميتر ويوح على مدن جيريستنا استيتك استيتك برقارو سيليني واح استيتك وحراي يلاهدان سيلي استيتك كهل ريالي وسيلي اقبلا يلاهدان استيتك بيستي واح طور استيتك يوم بلا استيون حين رانا استيتك موكا كهل استيتك ايوكا كهل وعن كا استيتك يوم بلا استي ادورش متشرين اد متشرين وصور بوها مال ورب صور انت لا قالوا كيول قالوا مال اللي استكتبوا ورقه لا سيحين بال وبا بقاسان لو سو دراو وحاس وحده ورشل السودان عبد الله السودان السودان حسن باك لا سيحري وقر يقر ترين موسى فريست ماشي غير قر يقر ترين موسى وانا فريست قر يقر ترين موسى وانا فريست عل تريبا ستيتكو ستيتكو كو تسيلاي كغهلاي رياله لا سيريالا سيريالا وحوا لا بقولي سدح بقولي كم بهي يجا يدي ستة كم بوها